بسم الله الرحمن الرحيم والناشئات غرقا والناشطات نشطا deeq isugu jirta bustayaasha dhaxanta laga hoodo iyo dareys kala duwan ayaa la gaarsiiyay ardayda wax ku barata markaska quraanka kariimka iyo culunta islaamiga ah ee deegaanka warso deeqdan oo uu gaarsiiyay kana wakiil ahaa sheekh aadan xaji maxamuud aadan siro ayaa loogu talagalay in ay xilligan oo dhaxanba aan jirto ubadka wax ka taraan sheekh aadan xaji maxamuud aadan siro ayaa faahfaahin ka bixiyay cidda kaalmadan ku soo yabooday iyo sidii ay ubadkan u soo gaadhay mahad oo dhan ilaahay baa iska leh halkan maanta waxaan uga mahadnaqaynaa dadkii waxaan soo bixiyey mid waa inan ka mid ah hableyni khayrka badnaa oo tiri magacaygayaan la sheegin dharkaa diraysyada kharashka ku baxay oo aanu annagu ku darayna un mooyaane inantaasaa soo bixisay ilaahay dembigeeda ha dhaafo ka waalidkeed ilaahay ha dhaafo dariiqa jannada ilaahay ha ugu fududeeyo bustayaashan waxaa bixisay jamciyat alcawn almubaashir oo uu ka mas-uul yahay maxamed aadan askar iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madrasadan waxaa loogu talagalay in qur-aanka iyo diinta lagu xoojiyo maanta qof salaadiisa ka adag oo cibaadadiisa ka adag ayaa garanaya xaqa waalidka oo garanaya xaqa shaarka waa arkaysaan ilmihii yaraa ee afar jir aan ka weynayn qur-aanka siduu u akhriyey wax laga barakaysto oo qur-aanka ka fadli badani ma jiro wixii jinka eriyeyey iyo shaydaanka eriyey iyo wixii sixirka eriyeyey qur-aankii ku sugan yahay dhowaan dhowr sannadood kadib insha allahu tacaala caruurtaasi oo tartanka hargeysa gasha oo tartanka somalilan gasha oo kuwa baabuurta la siinayo iyo kumaankunka doolar noqda ayaynu higsanaynaa insha allahu tacaala marka waalidkana waxaan u leenahay macalimiintana ilaaliya caruurtana u dadaala guddoomiyaha deegaanka abaarso dayib jirde maale waalidka ardayda iyo ardayda deeqdan la gaarsiiyey laftooda ayaa dareen farxadeed deeqdan ka muujiyey una mahad celiyey dadka ku soo tabarucay mahad oo dhan ilaahay baa iskale mahadda labaad waxaynu mahad naqaynaa haddaynu nahay deegaanka abaarso sheekh aadan siiro iyo cidda soo bixisayba ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa in ilaahay xasanaadka ugu daro miisaanka xasanaadka ilaahay ugu daro abaarfadaynu nahay madowaynu ahayna waa idinkii ogaa maantana waad aragtaan walaagga iyo bilicda iyo waxa ka muuqda iyo nuurka ka muuqda waa rootii salaadaaba la wada kacaa waa waxaa la noo soo kordhiyey waxaa doonlay naga rabaa inaguna inaynu dadaalo waxaan marka hore u mahadnaqnaa ilaahay marka ku xigtana sheekha siiro iyo dadkiina soo caawiyo ilaahay jinfurtusa ka waraabiyo inay miisaanka xasanaadka ilaahay ugu daro mahad ilaahay baa leh in ilaahay ka soo kow waxaan u mahad celinaynaa sheekhaada siiro oo si wanaagsan madrasada mar walba waxaan ku dhinala dadaala waqtigay ku munaasib ahayda dhaxantii bustayaasha uga keenay dadka u soo dhiibay maanta ku soo sadaqaystay caruurtaa waxaan u leenahay adduunka nafil nimca aakhira nafil janno halkaad ka soo saarteenna beddel khayr qaba allah idiin geliyo waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii soo qaaday intii ka qayb gashay intii la qabanqaabisay intii la qaybisay ee u keenay ardayda yaree diinta ilaahay baranaysa